ትልቁ ነገር ይሄ ያህል እዚህ ነው መጨረስ ያለ። dagaalada u dhaxeeya kooxda lagu daray liiska argagixisada ee TPLF iyo dawladda federaalka ee dalka oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka socday waqooyiga dalka gaar ahaan deegaanada Axmaarada iyo Xanfarta ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa ku taagroonaa dawladda federaalka dalka iyadoo kooxda argagixisada laga saaray dhowr meelood oo ay hore u heysteen sida uu warbaahinta la wadaagay wasiirka warfaafinta dawladda deegaanka Soomaalida Cabdiqaadir Rashiid Ducaale kooxdii juntaaga dib loo riixay waxaana dib looga qabsaday magaalooyinkii deegaanka Canfarta ay ku sugnayeen sida Jifra oo kale Asagita ee magaalooyin muhiim ah oo marinka Djibouti isku xiray Ethiopia Djibouti lagu tilmaamay kara dhawnta Ethiopia inay qabsadaan ujeedooyinkoodii ugu muhiimsanaa magaalooyinkay u qabsadeen istaraatiijiyadaha aha dibba looga qabsaday oo looga riixay wayna sii soconaysaa ciidamada difaaca qaranka oo kaashanaya ciidamada deegaanka Canfarta iyo deegaanada kale iyo ciidamada isku jira ee Axmaarada ee maaragtay Faano iyo ciidamada Liyu booliska ee Habashida oo kaashanaya ciidamada qalabka sida federaalka hawlgallada ay wadaan progress fiican bay jiraan labadii toddobaad ee u dambeeyay deegaanka Canfarta waxa la oran karaa boqolkiiba 90 dib baa looga riixay looga saaray deegaanka Habashidana dadaal fiican oo dib u riixida baa socdo waana rajaynaynaa maalmahan soo socda in dib looga qabsan doono magaalada Jifra ee la qabsaday waxay masaafo dhow u jirtaa Waldeya oo aad ogtihiin inay muhiim u ahayd marinada Dese iyo Kombolcha ay soo mareen TPLF go'doomin ayaa lagu sameyn doonaa insha Allah mustaqbalka dhow istaraatiijiyada bay Jifra leedahay waxa maaragtay bonboninta badan iyo hadalaynteed way u badan tahay way inta marka xaaladda dalku way sii socon doontaa inaguna deegaan ahaan insha Allah kaalin muhiim ah ayaan dalka u haynaa waad ogtiin deegaanka Soomaalida istaraatiijiyad ahaan meelaha uu ku yaalo deegaan xadax dowladaha badan oo maaragtay xaaladahooda nabadgelyo aynan sugnayn ayaan xadlanahay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya ayuu sheegay wasiir Cabdiqaadir in wadooyinkii ugu dambeeyay iyagoo ka faa'iideysanaya dagaalada ka socda qayb ka mid ah Ethiopia inay isku dayaan inay soo galaan xuduudda deegaanka Soomaalida balse ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida oo ka foojigan awoodeed laga hortagay sida uu mar kale sheegay Cabdiqaadir Rashiid Ducaale berihii uu dambeeyay waxay soo aasaasay Al-Shabaab oo xadkeena kula hayo falal argagixiso inay ka fuliyaan deegaankeena dadaal dheer u galay laakiin ciidamadeena deegaanka waxay ku teedsan yihiin xadka iyagoo ilaalinaya abniga deegaanka TPLF iyo argagixisooyinka kale cidii xiriir la leh si aynan maaragtay dhabarjabi soogu noqonin ciidamadeena deegaanka xadka ayay sugayaan dowladda deegaanka Soomaalida ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay heegan gelisay ciidamada gaarka si looga hortago cid walba oo isku soo dayday inay xuduudda deegaanka Soomaalida kasoo gudubto isla markaana ay waxyeelo ka geysato deegaanka Soomaalida ee guud ahaan dalka Itoobiya siyaad heer sare telefishinka CBA magaalada Jigjiga hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland